maalinimadii shalay to waxaa ciidamada dabdamiska ee Soomaaliland ay baqtiyeen xarunta Sooyaal ee mujaahidiinta Yeesnam iyadoo shacabweynaha reer Soomaaliland ay u qaateen inay gubatay xarunta wakaaladda biyaha Hargeysa qaybteeda 26 ka joog waxaana raali gelin ka bixiyay khaladkaasi dhacay taliyaha ciidanka dabdamiska Soomaaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee ciidanka dabdamiska Soomaaliland booqde waxaana ugu tageen xafiiska maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa si ay raali gelin uga bixiyaan khaladkaasi maalinimadii shalay to dhacay taliyaha iyo sidoo kale agaasimaha oo ka hadlaya ayaa waxa daladoodii ka mid ahaa maanta oo ay taariikhdu tahay 17/7/2018 waxaanu halkan wakaaladda biyaha Hargeysa xafiiska maareeyaha wakaaladda u fadhinaa inaanu sixitaan iyo maxaa la yiraahdaa dib u baahin ku sameyno dhacdada shalay ka dhacday xarunta jamciyadda Sooyaal ee ku qabsan wakaaladda biyaha Hargeysa qaybteeda tababarada ama vocational training center-ka la yiraahdo oo abaaro 6:45 subaxnimo shalay isniintii 9/7 uu dab ka kacay bakhaar ka mid ah bakhaarada ay agabka iyo hantida ay dhigtaan halkaasi oo sida ay noo xaqiijiyeen madaxa qaybta jamciyadda Sooyaal qaybteeda tababarada Cabdirasaaq Jaamac Xuseen Mujaahid Cabdishaani ninka la yiraahdo iyo sarkaalka ka hooseeya ee la yiraahdo Xasan Yuusuf oo ah ninka kaydka iyo bakhaarada u qaabilsan iyo ilaalintoodaba ay taalay bakhaarkaasi dab ku qabsaday alaab raashin iyo mushahar qadarkiisu dhan yahay 9,000,000 oo ay lahaayeen 122 xubnood oo ah dadkii ama waalidiintii iyo agoontii ay mujaahidiintii SNM kaga dhinteen dagaaladii oo lagu quudiyo 122 ka qof markii uu dabku dhacay ee lala soo xidhiidhay ciidanka dabdamiska qaranka qaybtiisa caasimadda Hargeysa waxa howlgalkaasi markiiba ka howlgalay sida sharciga iyo nidaamka iyo gurmadka dabdamisku yahay koox uu hogaaminayo taliye xigeenka ciidanka mudane Cabdixamiid Faarax Yidle halkaasi oo ay dabkiina ku xakameeyeen kagana hortageen inuu faafo waxyeelo kalena u geysto haddaba riboodka gungaarkiisa waxaa timid in qadar ka lacagta ah ee 9,000,000 ay ka gubatay 6,700,000 oo shilinka Soomaalilana raaligelin aanu ka bixinayno maxaa la yiraahdaa mowqifkii aanba meesha dab ka dhaceen inaan taa saxnaan maanta shirka aan ku qabannay marka sidii hore warku u baxay ahayd wakaadda biyaha ayuu lacag ka gubtay taa waa saxna waanan ka raaligelinaynaa mana ahayn maxaa la yiraahdaa wakaadda biyaha meeshu dab ka dhacay iyo lacagta gubateen wakaadda biyaha meel ahayn saa walaasimuu sheegay waxaa lahaa jimcida Sooyaal baa lahaa soo idiin sheegay 9,000,000 iyo 6,000,000 baa meesha yaalay 6,700,000 baa kaga gubtay dabdamisku markay yimaadeen meesha waxay nabadgeliyeen 2,360,000,000 oo shilin waxay nabadgeliyeen agabkii meesha yaalay waxay nabadgeliyeen gurigiiba nabadgeliyeen markii dabka la baqtiinay Sooyaal ayuu dab kale nagu dhacay marka degdegii iyo labadii shaqo oo kulantay ayaa in yaro degdeg ka dhacay markaas la qaldeey mowqifkii gabagabadii waxa isaguna halkaasii ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Doorood waxaana hadaladiisii ka mid ahaa qaranka dabdamiska Soomaaliland iyo wakaaladda biyaha Hargeysa ay leeyihiin wada shaqeyn ballaaran oo midba midka kale u yahay runtii aan laf dhabar waynu ognahay ciidanka qaranka dabdamiska Soomaaliland waa naftood horeeyaa yaani badbaadiyay nolol fara badan qiimo fara badan shacabkana ugu jira shacabka reer Soomaaliland guud ahaan ay ogsoon yihiin waxay u tareen intii ay soo kordhiyay intii la aasaasay ciidanka dabdamiska iyo inta nafood ay badbaadiyeen iyo in markasta heegan u yihiin 24 saacba badbaadinta maxaa raadadaa nafta shacabka reer Soomaaliland guud ahaanba waan uga mahadcelinayaa soo booqashadeena soo booqdeen waxaa jirtay dhacdo ciidanka dabdamisku shalay ay ka shaqeeyeen oo ahayd badbaadin meel dab ka kacay oo xarunta mujaahidiinta Sooyaal oo ku dhagsan wakaaladda biyaha Hargeysa halkaas oo in yaroo ka dhacay isweydaarasho maadaama xarunta la jaartahay wakaaladda biyaha Hargeysa meeshuna aanay lahayn board muuqda halka mujaahidiinta ee Sooyaal
taas ay keentay warbixintii inamadii qoray warbixintu ay u nisbeeyaan dabkii wakaaladda biyaha halkaas ay ku gubtay lacag sida taliyuhu sheegay shahar u ahayd mujaahidiinta iyo agoomihii mujaahidiinta SNM ee Sooyaal iyo qalab kale oo meesha yaalay ku gubteen runtii markay ay baareen ciidanka dabdamiskuna ay soo xaqiijiyeen meesha markii dambe aan soo isla tagnay ay soo cadaatay inaan ahayn wakaaladda biyaha Hargeysa ay maanta halkan u yimaadeen inaan wada saxno warkaas ayna sheegeen wakaaladda biyaha Hargeysana ay ka raali geliyeen hawshaas waanu dareensanahay culayska shaqadooda iyo markasta in looga baahan yahay degdegsiimo iyo dhaqsiyo dheeraada si ay u badbaadiyaan nololaha waayo waxa laga yaabo dabku inuu kaco daqiiq gudahoodna laga rabo meesha inay soo istaagaan oo inay sii raay karin taas ay keentay culays badan ay ku keentay runtii Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.